wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka maxamed ibraahin aadan qabyo tire ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda waddanka jarmalka waxaana waftigaasi hoggaaminayay andres jacob oo ah madaxa deeqaha waddanka jarmalka u qaabilsan qaaradda afrika iyo sidoo kale madaxa hay-adda kfw iyo sidoo kale giz oo ah hay-adda ka shaqeeya deegaameynta beeraha iyo sidoo kale xoolaha waxaana kulankaasi goobjoog u ahaa wasiirka beeraha wasiiradda deegaanka wasiir dowlaha xanaanada xoolaha wasiir dowlaha khayraadka biyaha wasiir dowlaha maaliyadda wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee biyaha waxaana kulankan intii uu socday lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa mashaariicda ay somalilan ka fuliyaan iyo sidoo kale macaawinooyinka kulankaasi warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta somalilan maxamed ibraahin aadan qabyo tire waa maalintii ciidee labaad waxaanu la kulnay wafdi ka socda waddanka jarmalka oo runtii wafdi ballaarana wafdigaas waxaa hogaaminayay andres jacob oo ah ninka caawimooyinka u qaabilsan waddamada jarmalka ee africa waxaa ku jira madaxii sare ee kf w andres waxaa kaloo ku jira madaxa xiriirka horumarinta ninka marius laylasna waxaa ku jira zanja oo iyaduna ah g i z madaxeedii oo iyaduna in badan nagala shaqaynaysay waddanka jarmalka runtii waa u mahadnaqaynaa laga soo bilaabo sanis 1991 haddii ay xasuusataan g t z waqtigii ay weliba aynu xaaladii nagu arkayd ilaa up to now si fiican bay noola shaqeeyaan waa runtii waddanka jarmalka waxay naga dhexeen xiriir dhow maantana waxay u socdaan wafdiga ballaarani mashaariicda ay ka wadaan somalilan oo mashaariic fara badana oo ay ka mid yihiin xagga biyaha way naga caawiyaan oo mashruucan ugu weyn hargeysa water agency ay wadaan waxa weeye waa mashruucaas oo ah ilaa $30 million oo dollar iyagay naga caawiyey jarmalka ay naga caawiyey waxaa kale naga caawiyaan mashruucan weynee bichi ee wasaaradda beeruhu waddo waxay naga caawiyaan mashruuc ay waddo wasaaradda deegaanku waxay naga caawiyaan mashaariic fara badan oo iminka socda qaarkood qaar kalena ay ballan qaadeen waxay noo ballan qaadeen inay iskuulkii burco ee vocational traininki inay dib u eegi doonaan dib u dhis ku samayn doonaan iyo ka hargeysaba waxay doonayaan inay naga caawiyaan qaybo fara badan oo ku saabsan arrimaha bulshada xagga dowlad ahaan capacity buildingka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa delegationka nooga yimi oo ilaa last 3 days nala kulmayey dhammaan wasaaradaha waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirada ay qusayso online ministerka oo ay la shaqeeya wasiirka beeraha wasiirka deegaanka wasiirka wasiir ku-xigeenka howlaha guud wasiir ku-xigeenkayga iyo wasaaraddii biyaha wasiir duulihii wasaaradda biyaha d g-gii waxaa arkaysaan culayskay leeyihin wafdigu iyo sidaanu maaragtay usoo iyo wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha wasiir duulihii xanaanada xoolaha mer riyaraac waxa weye dhammaan wasaaradii ay la lahaayeen line ministerka iyo wasaaraddii balaaninka oo liidhka ah ayaan isugu nimi si wanaagsan buu dhacay waanaanu soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bu waxaan ku soo dhawa andres jacob oo ah madaxa mucaawinooyinka waddanka jarmalka u qaabilsan qaaradda africa oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan mashaariicda iyo mucaawinooyinka ay ka fuliyaan somalilan thank you very much my name is andres jacobs from the federal ministry of economic cooperation and development in germany it's a great pleasure to be here and to having had fantastic consultations and impressions in the last couple of days speaking on behalf of the german delegation consisting of our financial cooperation kfw and our technical cooperation giz it's really a great pleasure to be here it's a great pleasure to continue the support and the partnership with your people that we have developed over the last decades and we are very much looking forward to our future cooperation together thank you very much wa abdusalaan axmed cawad abdi germany star tv hargeysa